halkaan oo engineering stadium waxa maanta booqasho ku imaaday lejimada hore xulka qarankeena Soomaaliya ujeedada ugu weyn ee halkaan u imaadeen waa inay dhiirigeliyaan ciyaartooda xulka qarankeena ee 7 jirada oo dhawaan ka qayb gali doona tartanka CAF macalinka ciyaartooda xulka qarankeena 17 jirada ayaa ugu horeeyay soo dhaweeyay haliyadii hore xulka qarankeena Soomaaliya kuwaas oo ku amaanay booqashadooda iyo inay dhiirigeliyaan ciyaartooda idaada ka hortay 17 jirada waxaan laakiin ku faraxsanahay maanta aan horteeda taagihiin all legends anoo yar sportiyadan siigaalka soo lugaa dirbiga ka boodaayo nimanka aan garoonka aro fursad loo raadsiyo soo boodaa fursad jire oo kamid yahay maxamuud killer skoodo maqan saciid walaalaha naxariista al sheekh iyo war ma sha Allah mu koobi kara ku wari aan oor kaptankeyga ahay al sqanno ma sha Allah macal muso macalkeyga ahay anoo 14 jir ahay oo Soomaali tax marta leegay aan alxamdulillah farabadan meeshaan aan u jeedaa alxamdulillah aad oo ma santiin lama aad aan ku faraxsanahay walaalayaal oo soo dhawaadeen leeyahay aad aad oo ma santiin aan wixii qabqabadan kooda haaji aadan iyo ragaasi sarka qabqabadan la aad aad iyo walaalkay ay loob kara doktorka Ali Usmaan oo ah legend basketball macalin qaran illa haddana abaabulka qaran ee sporti qaran abaabulkiisa harabeen iyo maalin gartaaga asaga iyo macalin muuse iyo insha allahu tacaala tilal kariim ilaahay balan la waxaan idinka balan qaadaynaa haddaan nahay ciyaartooyda intaan wada safan oo ah championka 14 sano national team ah wili kombakeen laakiin maanta nimankan maasha allah hambale aan ilaahay geesyaalkayga oo maanta waddankeena magac u soo weeyay meel ka jeefo CAF wiligeen kama qayb gelin ilaahay ugu xamdiya iyo wiilasheedan dadaal ay soo dadaaleen aan CAF ugu qayb galeen sanadkan alxamdulillah ilaahay macdo waxaan idinka cusaa har iyo habeen saa inaanu garab taagnaatiin legends oo macal muuse iyo ugu weyn yihiin qaar ka mid ah ciyaartooyda hore ee xulka qarankeena Soomaaliya ayaa iyagana goobta ka hadlay waxayna dhiirigeliyeen ciyaartooyda xulka qarankeena kuwaas u rajeynaya inay guulo ka soo hayaan tartanka ka qayb galayaan maanta garoonkan waxa aan isugu nimin inta badan garanaysa oo maxuu ahaa ciyaartooydii hore garoonkan waxa weeye ugaayagii dhiigeeyay kooda baxsan ugu ciyaari jirnay aan ugu ciyaari jirnay waqti kasta oo magaranaysa qaran ahaan idinka markaa waxa weeye waxaan nagula talinayaa waa nii ducaynaynaa dadkao dhan waa nii wada ducaynayaan waxaa magaranaysaa iyada lagu hayaa inaad wax un ka keentaan ina laga badiyo sporti weeye taas laakiin waa inaa dadaashaan inta dadaali kartaan ta kale waxaan nagula talinayaa ciyaartooy ahaan habeenka deesha leedahay aadan fakirin fikir badan aad socdan tolow ciyaar fiican maad ciyaar doonta ma ciyaar xun baad ciyaar doonta tolow mina laga badin doonaan ama waa badin doontaan maya marka jidhkaagii iyo limintadaadii iyo wixii kulli way ka wada baxayaan waxaa la rabaa in qur-aankaaga iska akhrisatid nebiga ku sallidid garoon kale aad gashid garoonka markaad gashid sidaad hadda elemento aad ku samayso oo eber faariqa u yahay saasoo kale dadka xita iyagoo saas u buuxa katanga iyo kulliyo waana lahuu nalaga horan jiray markaynu ooriyaan inaka horseyd waa markaasan kici jirnayba waa sii kici jirnayba markaynu lagu ooriyo lagu qeyliyo waxaan ilaahay ka baryaynaa runtii in ilaahay guul uu ka siiyo waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu iyagoo caafimaad qaba ay tagaan iyagoo caafimaad qaba ay soo noqdaan guushii aad daraad gaarteen ummadda soomaaliyeed waxay u bixiyeen guushii midnimada ummadda soomaaliyeed waayo meel kasto ayaa isag soomaaliya geeska gees calanka buluga taas la rulay garoonkii Addis Ababa calanka buluga la rulay odayaasha haliyihiidii hore ee kubadda cagta garsoorayaashii basketballka iyo ifantiyada kale ee kala duwan ee qaranka soomaaliyeed soddonka sano ee ugu dambeeyey 1960 ilaa 90 ciyaarayay inay halka yimaadaan waa ugu hambalyeynaynaa waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin halkan ugu direynaa xulka qaranka
oo ay hoggaaminayaan macallimiintooda Nuur Amiini inta la shaqeynayso oo runtii halkan si diiran noogu soo dhaweeyay. Odayaasha waxay diyaar u yihiin insha Allahu Ta'ala inay la shaqeeyaan ciyaartooda qaranka Soomaaliyeed wixii khibrada, wixii farsamada, wixii istaraatiijiya waxay ku ciyaari jireen waxay filayaan dunida casriga qaar la shaqeeyaa jiro intaas oo dhan inay ka kaalmeeyaan xiriirkana waa uu naga ogolaaday aad aan ugu mahadcelinaa sida ay sheegeen haliyadii hore ee xilka qarankeena Soomaaliya booqashada inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay waxayna bala qaadeen in dhowr mar ay soo booqan doonaan tani inta ay ka baxayaan Cabdi Xuseen Maxamed telefishanka caalamiga ee Raadis garoonka Janiris Stadium Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka hormuud ee ADSL Plus guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida